maamulka gobolka ka degmada gabiilay iyo ciidamada nabadgelyada ee gobolka oo gaaray maanta gelinkii dambe deegaanka Seemaal oo ka tirsan deegaanada Ciirbadaale ee waqooyiga gobolka gabiilay ayaa sheegay in aanay gabi ahaanba halkaasii ka jirin xiisad culadeed oo saacadihii u dambeeyay halkaasii laga soo sheegay sida ay sheegeen barasaabka gobolka gabiilay Cabdiqani Maxamuud Jiire maayirka magaalada gabiilay Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka oo caawa shir jaraa'id ku qabtay xarunta barasaabka gobolka ayaa sheegay in aanay gabi ahaanba halkaasii ku soo arag wax dhibaato ama xaalad colaadeed oo ka aloosan iyagoo sheegay in bulshada deegaanku ay si nabad ah ku deganaayeen waxana mas'uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa timo ku saabsanaa in deegaanka Seemaal ay dhibaato runtii laga soo sheegay iyo in xaalad ka soo cusboonaatay halkii baanu runtii isla qaadanay aniga wasiir ku xigeenkii inaanu meeshaas runtii tagno oo soo kormeerno oo soo eegno xaaladdu sida ay u jirto maadaama dadkeenni ku nool yihiin markaan meeshaa tagnay runtii maanta safarkaas aan ilaa maanta ahayn deegaanka Seemaal baan ku tagnay runtii meeshaa markaan tagnay runtii si nabadgelyo ah waxaan la kulanay wixii nalo sheegay waxaan ahayn meeshaa wax dhibaato ah kama jirin nabadgelyada dadkaas u fadhiyeen nabadgelyada deegaankaas aan sii marnay iyo kaan soo marnay iyo halka aan tagnayba nabadgelyada taalla runtii waxaan u sheegay dadweynaha reer Soomaaliland iyo dadweynaha gobolka gabiile ku dhaqan iyo dhammaanteenba inaan Seemaal iyo deegaankeeda tahona wax dhibaato ka jirin runtii waa jiraan dad runtii markaan dadka ururaysanay deegaanka naloo sheegay in ummado kale waxtaa qaar ajaanib yihiin oo aan Soomaaliland u dhalan inay halkaa yimaadeen macdano iyo waxyaabo iyo wax aan noocaas laga qodqoday kuwaan kumanan gaadhin anagu ugumanan tegin meesha runtii deegaankan nabadgelyo ka jirtay idinkana waxaan idinku wargelinayna bulshada gabiilka ku wargelinayna dhammaantiin ba idinku wargelinayna in halkaas ay nabadgelyo ka jirteen runtii xaaladiisana si dhow ay dowladdu la socon doonto si iyadoo goob joogna oo hawsiirka ay wasaare u sii kuxeynka arrimaha gudaha safar ku tagno xaaladda ka war doono runtii waxaanu jecelnahay in dadkayga la wadaagno deegaankaasi waxaanu sii marnay deegaanka xadley buuqdhada ilaa Seemaal baanu tagnay oo ka tirsan degmada gabiilay xareerahaada iyo deegaankaaba wax dhibo ka taagin runtii ma jiro dadka waxaan u sheegnaa inaan wax weeye wax jira waxaan jirin la aan la buunbuunin oo umada loo sheegin oo lagu jahawareerin dadkaasi nabad iyo wanaag bay runtii ku sugan yihiin waxoogaa yaro jiro oo kusoo kordhay deegaankuna wax dhibo dee jiro ma lahe waa wax iska caadiya marka xaalad dee la buunbuuniyo maaha arrimaha nabadgelyaduna kulli ma aha arrimo u baahan in lagu degdego oo la buunbuuniyo deegaankaasi waxa weeye deegaan nabada oo aan wax dhibaato ka jirin buu ahaa Sikiriye Nuux Ibraahin CBA TV gobolka Gabiilay.